waana wanaagsan daawadaalid ilkiinba meel kasto aad joogtaan halkani waa marqaati tv ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid a maraykanka oo guddi sirdoon ah u saaraya iskaashiga imaaraadka iyo shiinaha muxuu yahay heshiiska ka caraysiiyey turkiga ee ay galeen faransa iyo griiga iiraan oo shuruudo horle ku xirtay wadahadalladii nukliyeerka iyo xogta hubka ay kuuriyada waqooyi u samaysatay maraykanka dartii mar kale daawadayaal soo dhowaada waa hagag aynu ku bilowno dhowr maalmood ka hor guddiga sirdoonka ee golaha wakiilada maraykanka ayaa ansixiyey sharci u baahan agaasimaha sirdoonka qaranka inuu ku dhammaystiro warbixin ku saabsan iskaashiga hadda jira ee u dhexeeya imaaraadka iyo shiinaha waa haddii lagu dhammeeyo wax ka yar lixda maalmood gudahood marka la ansixiyo sharciga gudbay dhammaadkii sebteembar ee lasoo dhaafay sharci dejiyaasha waxa ay ka codsanayaan adeega sirdoonka qaranka maraykanka inay soo dhammaystiraan warbixin ku saabsan iskaashiga imaaraadka carabta iyo shiinaha ee dhinacyada difaaca amniga farsamada iyo arrimo kale oo istaraatiiji oo xasaasi ah islamarkaana quseeya amniga qaranka maraykanka guddiga sirdoonka ayaa sidoo kale weydiistay qiimeyn saddex biloodle ah adeegyada sirdoonka ee kala duwan ee tallaabooyinka ay qaadeen mas-uuliyiinta imaaraadka carabta si loo ilaaliyo tiknoolojiyadda maraykanka iyo haddii dammaanad kastaa oo ay bixisay abudhabe lagu aamini karo arrintan sharciga ay ansixiyeen guddiga sirdoonka waxaa ka mid ahaa in agaasimaha sirdoonka qaranka maraykanka uu bixiyo qirasho ah in dammaanadaha looga baahan yahay imaaraadka ay yihiin kuwo ku filan oo lagu kalsoonaan karo marka la eego ilaalinta tiknoolojiyadda maraykanka iyo ka hortagga wareejintiisa shiinaha ama dalal kale barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan marqaati t v ayuu idinkaga imaanayaa markana aynu eegna bal heshiiska ay ka carootay dowladda turkiga islamarkaana ay gaareen dowladaha faransiiska iyo griiga turkiya ayaa si carale uga jawaabay heshiis cusub oo balaayiin dollar ah oo ay saxiixeen faransa iyo griiga iyadoo ka digtay in halis geli doono xasiloonida gobolka faransa iyo griiga ayaa talaadadii tagay waxa ay saxiixeen heshiis is-afgarada oo atanis ay baariis uga iibsanayso saddex maraakiib dagaal kaas oo madaxweynaha faransiiska emmanuel macron uu ku qeexay in uu xoojin xooggan u yahay himilooyinka difaaca midowda yurub hase yeeshee turkiga oo xiriir aan wanaagsanayn la leh dalka ay ka wada tirsan yihiin nato ee griiga ayaa cambaareeyey heshiiskaasi kuna qeexay mid ka dhana ankara hubeynta griiga iyo go-doominta iyo fogeynta turki intii iskaashi lala sameyn lahaa waa siyaasad dhibaato leh oo dhaawici doonta griiga iyo midowda yurub islamarkaana halis gelin doonta xasiloonida iyo nabadda gobolka waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga macron ayaa talaadadii sheegay in iibinta maraakiibta aan macron ayaa hore u sheegay in iibinta maraakiibta aan loola jeedin in loo arko halis ka dhana ankara isaga oo ugu yeeray mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo mid lagu xaqiijiyo ammaanka mediterraneanka iyo sidoo kale waqooyiga afrika bariga dhexe iyo sidoo kale balkaniska faransa iyo griiga ayaa sannadihii dhowaa yeeshay xiriir aad u dhow halka xiriirka mid walbana uu la leeyahay turki uu aad u xumaaday xiriirka baris iyo ankara ayaa sannadkii tagay gaaray heerkii ugu xumaa markii madaxweynaha turkiga maer erdogan uu ku baaqay in la baaro caafimaadka maskaxda madaxweyne macron taasoo aad uga caraysiisay faransa dhanka kalena xiriirka turkiga iyo griiga ayaa leh taariikhda dagaal iyo isku dhacyo dhinaca kalena markan aynu eegno arrimaha iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan xuseen amiir ayaa sheegay in saraakiisha maraykanka ay bishii lasoo dhaafay isku dayeen inay kala hadlaan soo celinta wadahadalada nukliyeerka balse uu ku xiray shuruud adag oo hore la isku mari waayey wasiirka ayaa sheegay in maraykanka uu ku qasban yahay in iiraan uu siiyo lacag dhan 10 bilyan oo dollar oo uu horey uga xayiray dalkaas iiraan ayaa horey u diiday wadahadalo toos ah oo lala galo maraykanka sidoo kalena wadahadalo aan toos ahayn oo lagu soo celin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee 2015 ayaa dhicisoobay bishii juun ee sanadkan sida laga soo xigta warbaahinta iiraan bishii lasoo dhaafay qaramada midoobay iyo maraykanka ayaa isku dayay in ay la xiriiraan wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iiraan xuseen amiir iyaga oo u maray dhexdhexaadiyayaasha balaayiin dollar oo iiraan ka soo galay dhoofinta shidaalka ayaa ku xayiran bangiyo dibadda ah kadib cunaqabateyntii uu maraykanku saaray dalkaas xiisadda u dhexaysa maraykanka iyo iiraan ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey 2018-kii kadib markii uu madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka cunaqabateyntana uu dib u soo celiyey
إبراهيم رئيسي أو دوان لو داريا مدحتني مدى إيران أيا هوري أو شيغين أو تاغير أيا قرشة كستا أو دبلوماسية ديد أو سو أفجر ريسا عنا قبطينتا هشيز كا لابوكن شان إيطمان كا أي ودا غالين إيران يو ليح دان دل إيكالا أمريكان كا إنجريز كا فرانسيز كا شينا ها روش كا يو جرمال كا أيا أمو غضاي ميت جوجين أيا هولاها نيوكلير كاسي ماشا لوغا سارو عنا قبطينتا داقالي إيه داقالها دل كا إيران ساميي balse Iran ayaa dib u bilaawday hawlaha nukleerka ee laga mamnuucay kadib markii uu Trump heshiiska ka baxay heshiiskan 2015kii ayaa loo arkay inuu yahay horumar dhanka siyaasadda ah oo uu sameeyay maamulkii madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama waxaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo horumarinta nukleerka Iran oo xawli ku socday waxana Iran lagu qanciyay si ay u joojiso talaabooyinkaasi laga qaadayo cunaqabateenada caalamiga ah ee saarnaa hase yeeshee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu ka baxay heshiiskaas markaasi kadib ayay xukuumadda Washington waxa Iran ku soo rogtay cunaqabateenno cusub haatanse madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu dib ugu biirayo heshiiskaasi inkastoo ay suuragal tahay in laga soo daahay dawladda Iran ayaa si joogto ah u jabinaysa heshiisadaasi iyadoo casriyeynaysa bacriminta maadada uranium ee nuclearkeeda wada xaajoodi caqabado badan ay ku hareereysnaayeen ayaa ka dhacay caasimadda Austria ee Vienna una dhexeeyay Iran iyo dalalka kale ee wali heshiiska qaybta ka ah oo isku dayay sidii heshiiskaasi dib loogu soo nooleyn lahaa si Iran cunaqabateynta looga qaado madaxweyne raisi oo lagu tilmaamo inuu yahay wadaad mayal adag ayaa ka guuleystay xasan ruuxaani oo ay reer galbeedka u arkayeen inuu ahaa qunyar socod dowladda Iran ayaa mar walba ku adkaysata in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed laakiin talaabooyinkii ay xoojisay bacriminta uraniumta oo ah arrin ka soo horjeeda heshiiskii 2015kii ayaa abuurtay cabsi dheeraad ah iyo qeyladaan ugu dambeyntii haddii aynu eegnana hubka ay sida gaarka ah ugu dambeyntiina aynu eegna bal hub ay ku riday waqooyi gaar ah ugu sameysatay Mareykanka dartii dhawaan talaabadii ay ku riday waqooyi ku tijaabisay hubka waxay muujinaysaa inay qorsheynayso sidii ay u sii xoojin lahayd hubkeeda kooriyada waqooyi waxay sheegtay in sababta ay ugu baahan tahay inay sameysato hubka ay tahay sidii ay isaga difaaci lahayd suurtagalnimada weerarada Mareykanka todobaadkan waxay kooriyada waqooyi sheegtay inay ku guuleysatay tijaabinta gantaalada ridada dheer gantaalkan oo loogu magacdaray Hausung 8 ayaa ka mid ah shan nooc oo huba oo la sameeyay kana mid ah qorshaha shanta sano ah ee military sida ay baahisay warbaahinta dawladda waa tijaabadii saddexaad ee hubka ay sameeyso kooriyada waqooyi muddo bil ah gudahood horaan waxay kooriyada waqooyi u tijaabisay gantaalada ridada dhaadheer iyo hub kale kuwaas oo ku dhacay goobihii bartilmaameedka u ahaa bishii Janaayo kooriyada waqooyi waxay soo bandhigtay gantaal laga rido markabka gujiska oo ay ku tilmaantay hubkii ugu awoodda badnaa dunida inta uu gaarsiisan yahay awoodda hubka uu haysto dalka wax badan lagama oga hogaamiyaha kooriyada waqooyi Kim Jong-un wuxuu sheegay in sare uu qaadayo awoodaha military ee dalkiisa kooriyada waqooyi waxay wajahaysaa cunaqabateyn dhaqaale waxay ku guda jirtaa tallaabooyinka ay sare ugu qaadayso awoodaheeda militariga hub ay tijaabisay kooriyada waqooyi sanadkii 2007-dii wuxuu soo bandhigay sida ay horay ugu gaartay tiknoolajiyada dhanka militariga gantaalka lagu magacaabo Hausung 12 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4500 oo kilometir isla markaana waxaa lagu garaaci karaa saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay jasiiradda Guam Hausung 14 waxaa markii dambe la ogaaday in uu awood badan leeyahay isla markaana uu gaari karo isna 1000 oo kilometir waana hubkii ugu horeeyay ee plastiga ay tijaabiso kooriyada waqooyi oo gaari kara Mareykanka iyo kooriyada koonfureed hubka isna lagu magacaabo Hausung 15 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4500 kilometir haddii hubka dhulka ku soo dhaco wuxuu qabsan karaa ilaa iyo 13,000 kilometir waxay ka dhigan tahay in uu gaari karo Mareykanka bisha Oktoobar 2020kii kooriyada waqooyi waxay tijaabisay hub aan noociisa la aqoon waxaana hubkaasi lagu sheegay inuu qaadi karo madaxyada nukliyeerka bishii Maarsna kooriyada waqooyi waxay sheegtay inay tijaabisay hub qaadi kara madaxyada nukliyeerka isla markaana beegsan kara goobaha qarsoon iyo sidoo kale in uu caqabad ku noqon doono lidka gantaalada adduunka gudahan daawadan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ina kaga imaanaya Markhaati TV intaanu barnaamijka mid la mid ku kulmi doono nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu